رئيس الوزراء حسن على خير شلay wuxuu magacaabay guddi fatahaada oo ka kooban 9 wasaaradood xalay waxaan ku shirnay Hotel Paradise 8 wasaaradood shireen hal wasaarad ayaa wili naga maqan waxaan isku sheegnay xalay san u shaqeyn lahayn coordination kan sameeyna iyo waxyaabaha aan qaban lahayn iyo warbixin guud aan ka siinay xaaladaha wadanka ka jiro dhinaca gobolka Hiiraan Gedo iyo Bay saakan isku soo noqonay aniga guddiga halkaan waxaan la kulannay ra'iisul wasaaraha saan u seen warbixinta waxaan qabanay alxamdulillah waxaan ku guuleysanay shalay 24 hours inaan u dirno gobolka Hiiraan laba diyaaradood iyo diyaarad kale aan ku darnay maxalliga guddigii oo meesha ka shaqeyn lahayd dadkii waxaan isku soo qaadanay qodob dhowr ah in dadkii la geliyo in la badiyo gargaarka si degdeg ah loo gaaro hay-adii samafalka meesha ka shaqeynaya ayagana howl bay bilaabeen maanta marka waxaan ka codsanaynaa shacabka meel kasta ay joogaan inay u soo gurmadaan arintan waa arin Soomaaliyeed waana muhiim